muhiimadeedu waxay ahayd inaan farxad iyo jebiga degan aan caasimada maadaama meelaha ugu qurxoon ay tahay oo bilicdeeda aad u sareysa runahantii. waxaan u imaaday inaan waqti la qaato qaar ka mid ah asxaabteyda, sidoo kalena aan farxaddeyda iyo baahideyda ku haqaltiro meeshaan. waxaa ugu shaqo badan maalintii jimcada ugu shaqo badan nahay run ahaantii. maalmaha kale waa nooga duwan yihiin. dhalinyarada dugsiga aada xatay maalintaas fasaxeelayaan sababtoo taa inay soo damaashaadaanay noqoneen. dhalinyarada baashaalka iska jecel meelaha inay tagaan rabo maalintii jimcada waa aragtaa, kulli waa soo wada baxaan, waa imaadaan. maalintaas maalmaha kale waa nooga duwan tahay.